قدومية حسبيقا معارض كاهي وضاني يقبل كالسناق محمد تامع حسن دادا يومان تشيرت رايد كوقبتي حفيز كيسا مقالة دا عير قابو ايا وحا وقورين با ايدي موسو تشيدي يقار كمي دالا ما حسبيقا محافظ كاهي كلمية يقار دا يورب لانتي حالي كاهل دسي تشيرميني يلان هورا وقهد الشي دالك يوكي ايو وابسايدو اي دولدو دعمتو اما اي دولدو مال قليسو وان ميد ايا لابا يسعين وها كسفوبي مركا اي ميد ايا وكاهد ليان حسبيقا وضاني إن sameeyaan personal attack wax leh waxaan leenahay waxa lagu tartamayo waa bulshada Soomaaliland waxa lagu tartamayo waa dad wada dhashay oo Soomaaliland oo gogolku wada fadhiya waxaan leenahay anagu ah xisbi mucaarada yaan laga bixin anshaxa asluubta iyo akhlaaq intiisa hoggaamadiisa maamulkiisa si gaar ah in loo ataago kulmiye ka ogolaanmayo haday taas caadeeytaan kulmiyana annana daboolkaan ka qaadayna taa iyo mid la mid marka waa qoladeena cabad kulmiyo dibad iyo gudoomiyeyl kasta joogtaan bulshada dhagaheeda yaan la wasaynin sidoo kale na gudoomiyeedaad وهذا الكيس سي وتا يا كهدلي سو دوينتي وفدي دو هوغامينيه مدحوينه كخيغينكا سومالي لان بورامي لاغو سو دوويي وحنا ويلي ان سفركي بورامي عصبغا كلميه انو ترتمينا او تغي ان ان يرك يراهدو وحا لا يلي اسلام با رير با غوري كبعدنا ما علابي دغينو قرابه ايا حبينكي و خصو دونا انو ريكيو دي علا دغي ان بدنا ان بدنا جيديها انو لخ كقا اسلام في عنبا كو جرت ريركو وحي دمعدين نينكا قرابها سي سغي علين لهي وحي تري غوليدو يدو ورابي مقاشينيس guuleedow ma ogtahay reydabki caynka aha laba halaad oo dhalay ayaa ku habeensaday kala halaha ayaa lahaa waraabina wuxuu yiri qadhay xeraday mar hadaa laxdan bay iska tago labada halaad weerar ilaa waa meel aan wax cid joogin waraabii meeshii uu ka waayay halihi waraabii ba calaacalay wuxuu yiri ma reydabta reydab yahayn ma rimaygu ka soo dhacdi baan ru sheegay maanaan roori karay inuu raqdi gabay aan uga jeeda ma meesha la tagay maana awd lahayn ma warkii hargeysa laga sheegay laga sheegi jiray baan runahayn ma cid hadalada aan ma qashalay ma qalaayay dhawaa qayso ayaan musharax madaxweyne musabbiix abdiyaanu ahayn adanka kaleena maxamed taama xasan daaday gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka sanaag waxa uu ka jawaabay hadal dhawaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta ismaan abdullahi saxardiid cadaani isagoo ka hadlayna waxa uu yiri oo waliba wasiir cadaani uu ku cilciliyay dhowr jeer isagoo muumisad carabka ku dhufanaya masal loo soo qaadanaya xeerigaaba waxa jiray nin aad iyo aad u qurux badan oo sawd macaan oo heesta xeerigaabada ka luuqeeya kabacdina waxa loo ogaaday ninkii inuu ciyaarta aqoon laakiin uu ku luuqeeyo urada uu ka xajiyo kabacdina qoladii la boodi tahabla habli baa lagu yiri caaw waxa tiraadan hadaan hebel ila boodin caaw ciyaarta gali maayo ananta waxa tiri shuruudaasan caaw galaya ku ciyaaray ninki wuxuu ruwaya in la fashiliyana waa loogu talag ninki markuu ciyaartii soo galay ayuu habaan inantii loola boodin ayuu ula boodin waxa kamida hadaladiisa sidi ka bacdina meel cilaab oo lugti ku dhufin intii intay istaagtay ilaa inaan ciyaar ku soo jiri jirtay weeyaan waxay ugu jawaabtay sididaada mooye ba horta dhuldhacaaga hubso oo meesha casha dhig ka dhigayso doogo waxay ugu dhufan lug xalay cadaani sididaada mooye dhuldhacaaga gabagabadiina gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka sanaag master daaday waxa ummada muslimiinta ugu hambalyeeyay maalinta dhalashada nabigeena muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee maanta halka kan hambalyo dhammaan ummada nabi maxamed meel kasta ay joogto gaar ahaanna waxaanu hambalyo dareynaa shacabka somaliland waxaanu leenahay ba sanadka sanadkiisa ilaahay inagu gaarsiiyo nabad waxaanu kaloo leenahay ilaahay naga jibiyo abaartana sidoo kalena waxa uu hambalyeeyay suldaan abshir xasan cali oo lagu caleema saaray gobolka gabiley dana gobolka sanaag ee xisbiga wadani bulshadiisa kala duwan waxaanu hambalyeynaynaa daanka akishee lagu doortay degmada gabiley waxaanu leenahay suldaankii ummadiisa iyo dalkiisa iyo soomaaliland daaladii wana dhaqay ilaahay ka yeelo shirkii ka dhacay magaalada burco ee dadka degan dowadaagta ay ku shireen shirka waxaanu leenahay isna shir nabadeed oo horumar iyo wanaag soo kordhiya ilaahay ka dhigo abdirahmaan axmed ilsar